oo wareysi gaar ah oo aan xambaarayn iyo cagajugleyn midna ku jirin oo aan la yeelanayo labada fanaan, labada mu'allif, labada jilaa ee caanka ah Ibraahim Ismaaciil Diiriye. Aan idhaahdo Ibraahim Ismaaciil Sugule oo Sooraan loo yaqaano, iyo Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil oo isagana Jawaan loogu yeedho. Maad kabtankaa ka yiri? Maya kabtanku ugu jiraa? Waxaan leeyahay soo dhawaada, marka hore marka xigta waxaan jeclahay inaynu intaynaan wareysiga aada u sii dhex gelin aad bal dadweynaha u soo bandhigtaan taariikhdiina oo kooban oo aan ku horeeyo Sooraan, bal halkii waxay dadku isweydiin karaan taariikhda Sooraan waa kuma, halkuu fanka ka soo bilaabay, goor muu dhashay, halkuu joogay. Waa fiican tahay. Horta anigu taariikh aan leeyahay oo aan meel marinayo oo aan leeyahay xilligan dhashay iyo markaama waxaad leedahay mise barnaamijyadan aan wadno iyo bilowgeedii iyo halkan ka bilownay mise awal halkii aan bal taariikh nololeedkaaga in yar oo kooban naga sii wariyo. Taariikh nololeedka mala horta ninka mutacallinkaaba lagu qaatay waa yahay bal adigu waxaan anigu qayb ka ahay dee anigu taariikhdayda goortaa shaqadan horta fankaa bilaabay waxay ahayd 1977-kii. Waxaan ka mid noqday koox yar oo durdur markii dambe la baxday, laakiin markii hore bakaka la odhan jiray Soomaali Abo. Dabeedna kooxdii markii dambe koox weyn bay noqotay oo durdur bay la baxday. Dhowriyo 80-tanadii ayay noqotay koox soo shacbaxday. Anigu kooxdaas ka tirsanaa. Markaan ka tirsanaa jilaa baan anigu kooxda ka ahaa. Heesana kama ahayn, mu'allifna kama ahayn. Xilliyo ka mid ah xilliyadun baa waxay la soo kulmay inaan mu'allif kii guddoomiye ahaa meesha haystay uu yiraahdo waad samayn kartaa, ayaa samee wax. Dabeedna waxaan sameeyey hees yaroo iska gaaban oo nin kooxda ka tirsanaay oo saar koonfurka nuuqaa jiray baa ka tegay kooxda oo iftiin u tegayey. Anaguna markaa waxaa la kiibay iyo wuxuu yidhi waxaad samaysaa da saar waqooyigii. Sidaa awgeed waxaan bilaabay hees hiyeelerey hiyeel la yidhaaho. Markaa saar koon la tumayaa wuxuu ku wanaagsanaa kilaabadan kooxdu ay markaas ay baararka waaweyn ay ka tunto heesaha ku wanaagsan saarkaas oo jaanta ama rhythmka la tumaya ayaa ku wanaagsan in lagu ciyaaro. In lagu ciyaaro sidaa wuxuu yidhi warkaas wuxuu inoo wadi jiray kii koonfurta ah oo wuu inaga tegayey kii waqooyiga. Marka dadkeena ciyaaraha samayn jiray baa waxaa jiray niman yeelelay iyo odhan jiray magaraysa tii un baan anna waa baarcata tii baan ka sameeyey. Shimaali baa loo dhiibay, waa la tumay habeenkii, mid kalena isku dayin bay ugu yiri isla habeennimadii. Marka anigana moraalkii inaan nin wax samayn kara ahay markaas uu iga dhigay bade ninki waa beri lahaaye, heegan lahaaye, halgan lahaaye, durdur lahaaye, dee jiray ee dhisnaa. Dee way burbureen markii dambe, tafaraaq baa ku dhacay oo midba meel ayuu ka dhacay. Haye kabtan, anigu anigaa tirmiya maxaa kasoo bilaaba halkaa dhow ka soo bilaaba adiguna 7-daad kacaankiina waa ka habsaaday aru meel weyn meeraga gelin lahaa. Kacaanka habsaan baa lahaa dowladda xigeen kacaanka ahay meel weyn meeraga gelin waa ka habsaaday dhalashada 1977-kii bay ahayd. Haddii ba xugmaayo anigu ma ahayn fankii hore ee ma baqashay dadka qaar waadhaan waa yesterday qolada ingiriiska ku hadashaa moogti waadhaan war waa shalay tan kale marka anigu yesterday di baan ahaa iyo qoladii haddaan kooyey. Okay, labadiin markaa halkeen iska heesheen goormay fikraddan idinku dhalatay? Waxay nagu dhalatay ninkan waa nin aktara, aktarku marna waa u dhalasho oo markii Sooraan fanba ku jirin buu aktarka yahay, midna waa dee iska mid kale. Ninkan markaa sidiisu aktarku ahaa, anagu burcaan isku baranay. Ninka kan markaan valisa arkay waan arkay inuu nin yahay wax matheli kara,
أنا قلنا مركا يمكن مركا والسورة تسلي لبعض يذبح لو يستورينا للسكون يميل وحن يسلك قرني مركا إلى إنه بالوحن فنك لا يلاهو من أول مركا نيك روح أولها وأول شيء سيدتن طرعنا للسكون برني سيديم بنا هو الصعنة مركا هل كذا سكلا شان قادني سكلا شان قادني سوالفه واحد ترى هذا أما بوره أو أما بور كتير سنو markii hore in kana anigu ma aan aqoon laakiin waligaa sheekeyn jiray laakiin aniga waxaan weeskay ka jiray laakiin wax ninkano maskaxdiisu tahay good idea oo dadkii horena kamid ka wada mar kamid wax u kasta fahmaya waxa soo socda sida qasab noqonaysa wax kasta fahmaya ayaanu salay dabadeedna maalintaanu salay yim ila maanta anaga wada socon maba aan kala harin fikradu saas uma ku xirato inta badan maskaxa inta isaga soo fulayaan waa nin maskaxdiisu dadka maanta abwaaninta jooga ama waxa la yiraahdo muqrijka Soomaadare isku xirka filimaanta iyo isku qisayntay waxa wax ka dhalanayaan waxyaalaha noocaas oo kala Soomaali maanta in yar baan ka maskaxdiisu